waxa ugu horeeya ee aynu ku xukunno qof markaynu aragno isagoo walwalsan oo qalbi jaban oo ilmaynaya waa qofkaas inuu samir daran yahay laakiin midowgu qofku isagoo ilmaynaya oo dhibaatadu ay ka muuqato laga yaabo habeenkii inuu hurdo fiican seexan waayo cunto badan oo fiican inuu cuni kari waayo inuu sidii normalkayda lagu yaqaano u noolaan waayo dhibaatada la soo daristay darteed macnaheedu maaha qofkaas inuu samir daran yahay innagu waxaynu rahnaa qofka samir dulqaado dulqaad muuji samirkaa meel lagu gaaraa qof aan samrin adduunyada wax ma noqdo qof aan samrin xaaladaha kama gudbo qofaan waxaynu ugu muujinaynaa sidii qofka in uu jilicsan yahay oo kale laakiin ogow adoo walwalsan oo qalbi jaban oo ooyaya ayaad haddana samri kartaa labada tani meel way wada galaan rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam wiilkiisa yaraa ibraahim isagoo dhabta ku haya ayuu rasuulku sal alay wasalam ayuu geeriyooday wiilkaa yari haddana rasuulku sal alay wasalam wuu ilmaynayay micnaheeduma waxay ka dhigan tahay nebi maxamed sala allahu caleyhi wasalam inuusan dulqaad lahayn samir lahayn mayuu weynaga dulqaad badnaa haddana maanta markaynu aragno marka qof walwalsan ama dhibaata ay la soo daristay ha ku oranin sidii qofku inuusan basamraynin maanta dhan lecture ha u bixinin inuu samir yeesho inuu dulqaad yeesho inuu ha dhihin waxaad dhihi kartaa qofka ilaahay talada saaro waad ka bixi doontaa ha u muujinin sidii inuusan qofkani samir lahayn oo kale waayo qofka kan inta uu dareemayo ka badan buu haddana culaysaad sii saaraysaa ogow ujeeddada ugu weyni waxay tahay qofkan sidaad uga khafiifin kartid mushkiladii inaad ka khafiifisid ood u dabacsanaatid oo aad ugu yaraan ag fariisatid oo tiraadi ilaahay baan kuu baryayaa inuu rabbi kaa qaado ilaahay waxaan kuu weydiinayaa inuu rabbi kuu fuday ilaahay waxaan kaaga baryayaa in xaalada tanaa ka baxdo middii quruxda badnayd ee horey aad ugu noolayd iyo mid kasii qurux badan ba inaad gashid inaad u ducaysid ma ahan laakiin micnaheedu qofku inuu samir daran yahay ama dulqaad daran yahay ama uusan samir lahayn haddii mushkiladda haysataa ay ka muuqato bini aadan baynu nahay waxyaaba badan baa nolosheena qabsanaya siday doonto ha noqoto qof baa kaa dhimanaya lacag la-aan baa ku haysa faqri baa kula soo darsaya qof baa ku xumay wax uun mushkilada adduunkan lama waayo maanta adigaagan hadda i daawanayo bilaa dhibaato ma tihid qasab haddaan maanta ku yirahdo intee dhib baa ku haysa saacadaa laga yaaba inay qaadato inaad ii sharaxda inta dhibaato ku haysata anigu sidoo kale kula mid baanahay laqad khalaqna linsaana fii kabad walaqad fatanna aladiina min qablihim ilahay wuxuu leeyay dadkii idinka horreeyay waa imtixaanay annaguna waxba kama duwanin marka markaad aragtid qof ay ka taalo oo si ay uga jajaban tahay noloshu oo ay xaalada haystaan isagiiba ay rifayaan ha u dareemin qofkaasi inuu dulqaad daran yahay ha u arkin qofkaasi inuusan samir lahayn ha u arkin qofkaasi inuusan ilaahay xaggiisa u ordin ama uusan u noqon jajmentiga noocaasa ma fiicna inaad saa u xukuntid qofka oo qalbi ahaan xataa aad u dareentid waayo adigaba naftaada markii mushkilada ku qabsato u fiirso mushkiladu weyn maalintay ku haysato micnaheedu maaha inaadan samir lahayn adoo og inaad samir leedahay bal ka waran hadduu qof ku yimaado ku yirahda dulqaad malihid samir malihid markaad qof xaaladan ku jira aad aragtid marna ha u malaynin inuusan qofkaasu dulqaad lahayn amase samir uusan lahayn ama uusan xamili karin mushkilada haysata dhammaan qof kastoo dhibaata haysataba ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado aynu ku sallinno oo badinno salliga rasuulka sala allahu caleyhi wasalam taasoo kurbooyinka lagu faydo waxyaaba fara badan oo faa'iidoonan ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku siinayo dembi dhaaf aynu ka helayno wasalaamu calaykum.